وريا كور ورته شحدي شلي شحدي شلكتو اه وريا ورته ويلي مشحداك هبابان فلين الله صبحيسو وار سوس سوس ما كان فلين ورته بكريوتي قد كي شلكتو بركي يغد ميسي اه دق دق مكاسا دقت اه انك ها كان عندك لي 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 ميكابسكوب سوك علم اي وار عيلس يا وحنا كبخو شحش دق بان كرو كاس كشح كشح صدح لا تاسو كل ورته ما بخيو قمد بليد قمد تاسانسه وريا هي اه اسك شحو ور ور بان كو هيا هي ور اه انت مقالتي كور مقالتي اه ومقالتي محن كور مور با يلقي بيجي بي سي ساي دي سي بما وفينش وفينش سوقي الله عليه ميل اد كجي حاجه اكتبه اه غرن غرن مش ارتا ارتا ني وين بان كوادي واخ كلا غرانيا هي تريدو ما علم بميل بي تاغنت واي ما انت ما ها سيدي هوري واه لغو شقيسن جيري لعقته لغو هيل جيري ما با ها سيدي هو ايش بدش تدك بيري هوري واه كلا شقيسن جيري واه سو شقيين جيري خولا لي يبن جيري وخي ما اها هي siyaabo kala wax lagu soo saara hay haraka kale eh ninku ma hawshoodo waa bali war hay waxa weeye ha nin ba siyaasinimo wax ku cunaya hay oo nin ba oday beeladnimo wax ku cunaya way oo nin ba madaxnimo wax ku cunaya way oo nin ba qaar ba macalinta dheeman ka gurta oo dhulu cun kaga bayra baa kaga bayra way sidiiba ma waa bal warkaysi waxa weeye hay sidaan inagu hadaynaan bedelin hay kaga soo gurimay يا محل خلاص قريب كبار فيشني ها طبعا هو رمو هي بالوضع انا كو حالي لو دون وا فكري هي سيدي واحد لو اللي بان كفكري وي وحا وي ها واتل دور شوين بعدو وار سيدي لو خوغا ددمين لهين ها ايام بلم كيدي كو هيا يو وريا سومات غرا انا ما صوبح انا ما سوي يدي سيدي واحد لا غوني لها ايان هيا وي ان دي تاسين كو شقيسانين حدوم باد لك كده ديها وريا ان هذا وصل حالته اه شلته اه وميرو قبل وح ولبا هكولي اي ككله ككله هي وحبو ترى وحبو ترى هي ان هلكنا يسو مركو ميلها كا هدليو عجائب ان ملين ان وح لو ددبن كريا ان يهينا وينو لا تغينا ارينتا ورنا زيرو يا نو سياسي بابا كورما ديفيك هاي كلو تاي ديمانو لوكي وار وحنا وايا هي هذا مو بلد بار war wuxuun baad noqonne ha ila waaniga imi ka arinta inu bilaabaynaa ninka ma u tagna de in maxaa boorka naga doonsa in ka ciba imi ka u tagna muusi amaana maxay inu xusi amaana de saudiga ma baleen ka keenay war eh ma baleen inu xusi amaana ha wariyaa ha ina keenin ka war shiiska suuf balak arinkaas gabiga guba dig aan maalinta suuq ka soo qaban waayo geed halkana bu seexda hey waa kuma ninku war urta ma bas soo qaban waayo mar walba soo waxay suu baan arkay qadir uu la seexday waa kuma ninku adeewa baalkii ويح ويح بقى اه قادر ولا سحر اه احنا مو هيسو نيكاسين ولا تينا ارتان هيو مانتا انا ود ما عاد بورك انا قرصو دو اه اول ما جاب اوي انا ود لا لا كي شحدي ها قلت لك كاغه بدي نيكاسين ولا تي وي قلت واحد كي يجينا جيت هلك مو سحر مربو قادر قادر هي دينا كان هنا ود ولي بقى اه باريا وار متوسي وار توسيني ها بلني خلي نقوي واش لايسي والله ورنت وا غراعي لا غراعي لا غراعي اه ودوفو يا غراعي شغل هادو يسقي نقضنا واني كا قعد لو يسقي وار مر مار فوتونا ما هي بين ما تهير بالو مريا والله انا قوم مريا يا كي غرا غرا وار ويسقي ما يسقي شغل وار ويسقي وار الله هو غراعي وار يا ورن وار خير من ورن وار ويسقي حقا كتمادل وار حقا انا كنيمي وار يا مسوقه كسو ساري warna yaani ga suuqma soo saare oo aniga saudiga yaqaan war qadir oo warna ga war qadir aan la dhuco xalad oo dhan yaani rima ka shaqeynay si lacag laan iyo bisare war lacagtu jeebul baa way ku tirtaa lacag baan haystaa adigu oo miyaan lagu lacag beere yar wax loo dhibata war maxay lacag hadan kan soo dib ninka soo dhig lacaga ha wallahi iga tiina santi hay waan ku miibay oo ma lacag minna lacag haystaa ka jeebsan la waan ku miibay war yaa ha haystaa inaad la lacag isma weydiye aan war ku sheego ha adaan ku socono haye qorshaan la socona haye qorshahaana waa kaala maarmi weyn haye way raxow haye dunida maanta si wax lagu cunaa jirta war ilaa qorshaba la igala maarmi haye lagaalama maarmo waa runi qorshaan dadku leeyahay wada socon qorshe ya waa ku qorshaan waa ku leeyahay wada socon jee weynu la wada socon aan sheegay war haye ii sheegay inaad waxa weeyey he aan waxa la yoodan baleen baan dajinay haye baleenka waxaan isiri ragii hirgelin laha ha waa niman kan waa weey waan gart iyo ninkan ha نجي هير جلله اه عندنا هي قدرنا هي الوحوي هي حسبيه واحنا تينا قوله هلكنا هي
وابيل وانغر وذي يشو ذي نوتينا وانغر وحي نورانينا ها ما انت مشرح بان نوشرحان وانغر انغا انغا قولا ذي يلا وانغر عدك نصية وانغر عدك نصية نصية وانغر مركا عدكينا نصيسان ها عبال بان يدنكو هينينا وانغر مشرحنا وانغا وانغر تيل غلادينا وانا بيلها وكو بالبلاران وطن وانغر كو لاحظة عنكو وانا عادير وبريك هذي نيك هذا الكامل وانا بلو كادي وكاد هاي وبرقا محان وانا عنكو تيهات ولو اسلامي دي ورو اسلامي دي لانا وكو بوضا سعوتين هاي وحوي ودربا دي حقاد وحوي مركا مركا عط بركا سيئ وانا اوراني وضياشو اللي مدي دي كراني ها وانا اذي سينينا وانغر مركا سينا مشرح لو تقينا وانغر وحان اورانينا ها بيشي هير هبل ها ايان كو هينا او ادبهودي iyo dhigahoodi ba wadata aanu la soo heesini waan garta codkoodi halkan ay ku shubayaan waan garta anaga hawsha soo dhameeynay waan garta yeekay qarashka inta waxa raacana dhahay waxba mar warmay waxba mar raacay baa ugu dhabay war war magacaagta dhuni ma aha ha dhuni dhuni doon soo ma aha ha horta anigu waxaan ku sheegaya ha anigu nin baan ahay qof walba laf dhun ka shan ku noqonay way maadugu siyaasadaydana ha wax badan ba dadku jirniyo mun kan muhadlo yarta ina dareeriga siyaasadii anigu siyaasi baana maadugu ha siyaasi maxaa lagu jiifiyay siyaasi soo saad dunida la arbay samaha war ille meesha halkan waxa la jiifay waa siyaasadii ina dareeri maxaa tidi halkan ba waxa la jiifay waa siyaasadii ha ina dareerto aqoon ah diwaadgan ay garanayay ilaa ay yimiye ha aanin dhaweey ha in badan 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 oo muddo imka 16 sanadooda ha kama hadlin wax siyaasad leeyahay way markaas aad dadku dhameysiir war muxuu hadli waa adiga ha aad ka hadashaa siyaasada ee uu la aamusan yahay haye dabadeed waxa dhacday inaan maan dhaweyd in yar u sheegay qaar waa yiraahin ha war maxaad noola hadli way maxaad kula hadashay inaad waxaan ku yiri saddexda xisbiya imka tartamaya tartamaya horta mid baa soo baxay waa dhab ka soo baxana ha wuxuu tagayaa madaxtooyada haye nimankii hambalye meeran Sweden meel walba jahliyadaha dabadda u dhanbayso wariya gowdey wariya idin kala idin kala horta ii kaadi saddexda cusbi kale way bidu ma soo bixla madaxtooyada wariya haa horta ina adeer wareede wariya ma waxay ku yiraahdeen hadal oo hadalo ay waad la hadash ha waan la hadlo waxaan kula hadlay meel maqaayad de maqaayadii waad garanaysaa fadhi weyn ee weyn ha maxaad ku tiri waxaan ku wari saddexda cusbi mid baa soo baxay waa koow ilaa wuxuu nin walba hadalkaaga sumad ku dhigay way waa siyaasada inta qoray dabada iiga baxday way wariya saddexda xisbi mid ba soo baxay koomid ha ka soo baxana madaxtooyadu tigay wariya markaasay gabigood dadku waa wad qaad wariya sida ula socda baan ku wariya waa la yaabay iminkana hawsha aynu galo hawl baa inoo taale wariya weer gali doonaa horta anagu waxba arag soo mood ugu yahay war waan ahay waan ahay wax soo kan hadlay ma siyaasi baan horta war naga taga ordo war yaa dhinka horta war siyaasi lahaan siyaasadada ilaa cid kuma waydiin war yaa kowdi kowdi idigayso hawshaynu inaad galin yaa hoob ilaa qorta halu horta hawshaynu galin ay idinkana hadda maanta aniga halka marisaan ha ilaahay ba afkiina wax ku qoray maada wax ka dhaliyay jeeb walba idinku ku sida ha ilaahay ba afkiin uriyaahe wa nasiib badatiin ina mariya oo ina ka hadlo bay aniga iskii dib taay ha ha oo ina hadda wax anaga kuulay hadda anaga kuulay tii hadda aad ila timaadeen soo una adeers waxa ay igula timaadeen ba ma hadii aqoonta aan anigu inagu kuciyo hawsha ima geysan lagu yaraa ilaa kan waya maya maya war waxa ma aha nimankaas inuu tagiin waan gartay odiyashada inuu tagiin waan gartay hormaanta codkiina la siiyay noolana musharaxa waa anaga eh waan gartay marka ilaa la diidi kari ma ayaan way ina si ilaa cid kama sharaxna eh waa run markii la siiyay halkaas aynu marayna musharaxaynu tagayna musharaxaynu tagayna waxaanu ana reer bilbaan ku soo dhameynay haye deegan qarashka tii waa qayb howde inna lillahi wa inna ilayhi raji'un madaxtooyadu tagaya madaxtooyadu tagaya taalibaan haye qancaaban kuuri dadkii saa ula socda hawshayna mariya galaniyo warina mariya mariya warina mariya niyo war ina ku naadirte yalla wariya waa wadoogtiina maanta dalkeena doorasho ku soo socota haye doorashada maanta waxaan doonaynaa waa ardu ku baraarujinayaa kuna talinaya war qof fowra maanta qof qabiil qabiilnimo ha ugu codayne nin walba xisbigaad maskaxda ku haysata istiraada kaasa dalkiina iyo dadkiina ku qabanaya u codaya maadaama aynu in badan baynu qabyaalada wax ku dooranaynaa in badan baa qabyaalada waddankeena wadnaha soo xijis war maanta waxaan doonaynaa si qof walba mustaqbalkiisa intuu ka fakaro xisbigu istiraada kaasa wax ku qabanaya
inuu codeeyo sax sidaas ay roob balana waa siday tahay qofna ha kula talinina heer hebel ahaan ugu codee xisbiga ay sidaas ugu codee saasa wanaagsan ka dalanka iyo dadka waxu qabanaya anaga dhalinyar ahaan iyo talahan ba saasano fiican way ki dalanka iyo dadka waxu qabanaya ayuu doorayn oo ka si wanaagsan oo kan kan kareerkayga ka shirxay miyaan isaga la codeyn adereede waxaan doonaa qabiil inaan cidna ku codeyno ayada qof waliba ki dalanka iyo dadka waxu qabanaya haa saasa wanaagsan saasa wanaagsan saasa wanaagsan arigaas war wanaagsan salaam aleekum aleekum salaam billahi ragatu xaalada nasiibkayga wanaagsan oo yaasi reer koodo maamul haa aleekum wanaagsan tiin waxaan iska codsanayna leena maanta codkiina la siisan oo reer ahaan qabiil ahaan aa codkiina la siisan oo aa noo soo baxo dee musharax madaxweyne waaye hayaan marku weydiin aa inaad ma musharax idinka ah oo idin reeraba wadaan haa anaga weeye dee musharax marka ma reernima ku dooranaysan haa waxaan isleen xoogin iyo xiniin nabad dhiga maanta ninka marka kaas marku soo baxay madaxweynaha uu noqonayaa reerkiina ma yeeday ninka weydiin noqonay war muuna noqonaya marku soo baxo marku soo baxo aan marku ugu dareen haa ee norta deesul madaxweynuhu dii anagu naga sharaxay waa garta heer aan buu naga sharaxay waa runtiis laakiin si waad baad ganaysaa inaan nala doorataan oo idinkuna dii aan nala doorataan oo uu madaxweynuhu wada noqdo ayaan jecel ayaan dii jecel leeyahay yaa dhahay maxay idii sheegaa rag waa weyn baati waa run dadkii wadanka dhaha waa baati haa dad waa isla hadda macquul baa ilaa yagtay hadana waxaa tiraahdeen madaxweyna reer baan wadna xeer xadii madaxweynuhu reerkiina yahay marka anaga maxaa naga la soo doontay wariyaahe maanta abaal baan waa abaal gashada oo abaal baa aan adeer abaal ilaa anagu madaxweyne reer sito anagu doonimaynay madaxweyne qaran baanu dooranaynaa leedahay nala doorto isla mid ah reerkiina oo jeebaga la soo baxdeen may marka daba qaran buu noqonayaa imikun buu reerka yahay imikun baa anaga yahay anagu codan reeradu ku siinaynaa ma jiree waxa uu bixin jiro war horta heedhaha hadda waxa la yidhi bawda reer maalima mid baa qaawin war adeer wixii doonana qaawin anagu waxaan ku dhuqo bixinaynaa waxaan anagu mid reer ma doonayn madaxweyne qaran ma haysaan oo dadkoo dhan madaxweyne oo ah qof walba dookhiisa iyo qof walba aragtidiisa kuu ka helo iyo qof walba qof jiraan uu qushuuco baadar u codaynaya ila dawlad baynaa ila adeer dawlad baynaa soo qayd ka sharaxan idin soo tii laa dalku waa dimuqraadiyad dawu yah yaa dimuqraadiyad tiin wati beelaha ku sareysnayd ma yawa musharaxa anaga adereede anaga inta leedina anagu waxba dooran bayno hadaa maxaa rabtaa yaa adeer madaxweyne qara baan doorina ninka anagu aqoontiisa war maanta miyaan ugu diiday war maxaa idin ku diiday anagu maanta wali baahan qabiil iyo hooy miyaan diiday war adeer anagu waxba ku bixin mayno warba hadda ilma warortay dhigaysaa qabiilkaana wax baan ku adeer aqooyahan hadaan ahay qaranli baan wax ku bixinaynaa iyo qofkay maskaxday qof waliba deedadku waa kala noocnooc warta waan iska soo xulo kii ugu muhiimsan waa nin wanaagsan warta adeer wanaagiisa ka baxa sidoo kale war reerka yaga jawaab aan anaga reerku buu ka dhashay dadku buu ka dhaxay adeer heede war adeer war heede ha ninkan horta sharaxan ma garanaysaa ee ninkan kuu sheegay ha uu garanay hadaan garanay marka ma wuxuu reerkiina keen waxaan ma waran isagu miyeynu ka goorma reerki laga tagay adeer waa laga tagay waa tii leedahay waa dimuqraadiyad oo reer meesha miyaanu ku dalcirade dalcire baynu nahay adeer oo indhaha caalamka ayna arkaya oo waxaanu doonaynaa caalamka higsanay reer lahaynina reerka laydu ku dhufay waxaan dimuqraadiyad ma ku doorana sida caalamku xud doorsan ma u doorana war ma lagu diiday war adeer waa lagu diiday kaare waa lagu diiday marka ma tiina ma tiina
waxaanu oranaynaa maamulkiisa wax xisbigaanu kamid ahayn wareegayo waan garay ila dadka kala garan maayo weey waayinka maanta cod maanta anaga waa tan doorashadiga wacyi gelinta aan la siiyo waan garay dalaga dadka wacyi gelinayna waan garay wixii qaras loogu tala galay in aan loo dhiibo waan garay oo anaga ka nasaara deewaynka idinka maxay la saydeen ariga waxay la tahay mar hadii halkii hore ay socon weeyeen ha imiga inagu deew u baan roba waa run ma faad ha ka kala aanu tagin ka kala aanu tagin ha dadku deedu si weyn isaga wadeeyeen waa run baa suma damaleen wax la kala garan maayo war ma faad marka waxa weeye waxaan oranayna ha sidaa aad tagtay ha war anagu xisbigaanu ka mid ahayno dadkii xisbigaanu ahay wax yeelinta la siiyo wacyi gelinta hana la siiyo hana la siiyo haye halabayn haye halka halabayn haye horta maxaa siyaasi ku sheegay inuu u tagay haye waxaan ku sheeganayaa ha idinku waxa oranaysa ha ninkaas ha waxaan wadnaa nin xisbiyada ayda wanka kale oo iyo wanka kale oo iyo kale aniga waraa mar saaxiib oo ina garibay siyaasi waa garibay isma ayda miyad waan maanta ayba loo baahan yahay aniga ninka ayb badan deha ayda maanta loo baahan yahay oo ayda ma in yar baa idin seegtay ha intaas aan idinku kordhinayaa ku dhaha waxa tiraha xisbiya wuxuu ka dhigayaa kuwa kale ninku caaya ma dhalo dhig ninkaas dabadeena lama hadlo waar yahay ma taasayna taasayna muqaddasayna waar la keenayo war ka baxka baxka warna wadeena maan yaa wada keenayo aan mi waay waa somali bii waa nu sunami waxaana weyn weyn u balabayna waxaan ku balabay maanta xisbigeenu uma baahna xisbi xeer iyo qabiilnimo in hawl ku dooranaya xisbigeen uma baahna nin aan kaarsidan oo waqtigeen naga lumiyana uma baahnin nin afxumo iyo cadiifo wax la ilaa keenana uma baahnin waxa weeyaan arrinteenu السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته اورداي خرده وبركاته السلام ورحمه السلام عليكم ورياله السلام عليكم ضرور ضرور عورته هي دهي سرقيس سريع حسبي قاعدان ونمي رقيس سريع حسبي وبالتي واخا وي او كون السلام ورياله ورته ما هذه الهي قالوا اذن بما انت قولتي سراكيش حسبي او سرسريسي يا مدحدي يا مدحدي waxaanu idin la socona anagu xisbigaan ka mid ahay waagaa saddex riyadan ha idin badan baan noo xagga hawsha hoosana ragiisa u soo waday anaga ahay waagaa maanta waxaanu idin ku nimid hay xisbi ahaan ha tii hadan rag sidaas ahayn ha waa tan dhe hawsha dhawday ha inaan la siisan wacyi gelinta loogu shubtaano anagu aan dadkii wacyi gelin la ka siixataan wacyi gelinta dabe ha waa sidaa uu ii sheegay horta anagu dadkii xisbiga barkii hore la soo halgayay baan waan gal imikana wax kale baanan dooni waxaan u nimid inaan xisbiga dardartiisa dib u bilowno idinkuna aan raasiisan wacyi gelinta wacyi gelinta walaal iyo wixii wacyi gelin ku saabsan ma heede anaga waxaan ku wari kor iyo hoosba ha ka shaqayn waa sidaa suuqanka waa suuqane suuqan wacyi gelinta wadan dabadeedna waa qaybti waxa weeye anaga ku sheegay wacyi gelinta de waa ku noocor si walba waa u dhigayna waxaanu laakiin karo oo maanta aynu dheernay xisbiyadaanu idin wadna ha ninkan ha haga ayda koob ku qaaday waana talo isku dhaafay maanta ayba la isku waxa weeye xisbiyada kale oo dhan buu ka dhigayaa bandaray waan ninkan waan afkiisa ma maqashi qofkaas qof ku caaya ma dharo waan la isla ka yaqaan aniga wuxuu ka dhigayaa baba baba abaan ka dhiga wacyi gelinta waa wax loo dheer dambo hadlaya ma jiro markaa meesha soo galo wacyi gelinta wadaan waa taas oo ma aha waa waxaanu dheer reexis biya waxa weeye afxumo hortan yar baan idin oranayaa shacabka Soomaaliland Afrika ama madaxda geeska Afrika wax badan ayuu kaga horeeya way waxa weeye wuxuu soo galay doorashooyin badan mid deegaan mid baarlamaan mid madaxtooyo iyo imminka haddii Allah ilaah la filayo waxa weeyaan ayduna markii hore islaamayno waxa weeyaan diinteena inoo ogolayn ay dannimadeenaan ogolayn qaranimadeenaan ogolayn dimuqraadiyadan ogolayn dastuurkeenaan ogolayn waxa weey hadaba hadda ay safar wadaan waxa weeyaan looma baahna ay maana anagu xisbigeena daa caaymayno war waa kuwa kale